kulan waxaan daawadayaal halkan waa CCTV studio-sa dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho ku soo dhawaada barnaamijka golayaasha dalka waxaa idin la socodsiinaya anigu Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacada qodobada aad ku daawo doontaan hadduu Rabbi weyn idmana waxaa kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood adag ka yeeshay qoondada haweenka xildhibaan Xasan Yare oo ah mas-uul ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in aynan sax ahayn in kuraasta baarlamaanka hadba degmadii loo baahdo loo rarto sidoo kale daawadayaal waxaad barnaamijka ku daawo doontaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka hadlay wadahadaladii dalka Jabuuti ugu soo gabagaboobay dowladaha Soomaaliya iyo Soomaaliland sidoo kale daawadayaal waxaad barnaamijka ku daawo doontaan gudoomiyaha guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka doorashooyinka dalka ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka hor akhriyay warbixinta guddiga oo ku saabsan afarta xeer ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka waxaad kaloo daawo doontaan daawadayaal wasiirka badroolka iyo macdanta dalka oo ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliland ugu soo gabagaboobay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaad kaloo daawo doontaan daawadayaal xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag ka keenay akhrinta labaad ee la marsiiyay hindi sharciyeedka notaayooyinka dadweynaha iyo weliba golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo kala fadhigay 46 qodobkiisa labaad ka dooday qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan daawadayaal ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran isku soo noqod wanaagsan daawadayaal sida aad ku maqasheen hordhaca barnaamijka golayaasha dalkaba xildhibaanada golaha shacabka dalka ayaa maanta dood adag ka yeeshay qoondada haweenka qaar ka mid ah xildhibaanada oo na u badnaa hablo ayaa su'aal adag ka keenay kulankan ana soo istaagay guddi baan rabaa ordayaa kulli gabdhuhu reer bay ordaya sacdiya waa mucaar sacdiya reer bay necab tahay oo haddaadan kursiga markaa raadinaya aadan gabar ahaan iigu helayn maxaan kugula raadinayaa hadda aydan leeyahay gadaal baan ka dhahayaa biri baan dhahayaa maantaan dhahayaa aniga haddii kursigan layga soo qaado gabar reerkayga ku soo fariisanaysa 30% reer gaalaa goysay kursigan in la xiro oo reer loo xiro oo cid la saaro oo reerkayga waligay gabar ahaado aniga anoo kursigayga raadinaya anugu ma qabo laakiin waa fayd garaynayaa waa dagaalamayaa kursigaygana waa raadsanayaa taas waa mid laakiin in nin intuu soo istaaga dhaho gabdhaha annaga fiiri annaga waxaan la dhahaa markaa odayaasha u tagno gabdhaha waa u garaabayaa ninkii wuxuu leeyahay gabar nima matasho oo waa khalad inay gabar nima matasho la dhaho sababta anigana aabbaay dhalay walaalkayna aabbaa dhalay inuu qabiiladiina ay dhahaan waxa keenaya 68 gabdhood oo gabar baa la qabsadaa state baa laga yimaaday waxbaa la sameeyaa dowladdii bay ku jiraan waligay ma arkin gabar gabar u doodaysa haddaa ballan qaadaysaan gabdhow oo aydan qabiil u fadhin meesha oo ay ilaahayna ka baqaysaan oo gabar inaad gabar u doodaan siyaasadda aad soo saartaan ayad ka tahay aniga hal qodob baa cusanaya 10%-ga hal baas garay laakiin waa qualified in la dhaho in la dhaho gabadhu inay qualified u noqoto inay xildhibaanimo qaadan karto inay mas-uuliyadda ay qaadan karto in la fiiriyo maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa education-keeda in la eego mas-uuliyaddeeda in la qaato qasama education-ka nimankuba nima baadiye intay ka soo ordeen iska fadhiyo kuraasta jira lamana fiiriyo rag waxa jira lacag ku soo gata oo aan ognahay lamana eego waa laga baqaa gabdhaha laga adagyaha waa ogahay aniga waxaan ku darayaa oo ku soo jeedinayaa gabdhaha waa inay qualified la eego 30%-ga hana loo xiro laakiin qualified waa inay noqdaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh maanta arrinta taalla waa arrin maanta waa khatara lagu jiraa wadi salaam iyo guddoomiyaha salaam iyo ku-xigeenka iyo nidaamyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada soomaaliyeed oo dhan horta dad badan ay dhahay kusoo taageen aniga haween baan ahay haweenka xaqoodina waa inaan helaa sida haweenka loo yahay laakiin waxaan saxayaa kootada kama soo bilaabanin embegaadi kama bilaabanin xag kama bilaabanin kootada haweenka waxaa keenay xildhibaanadii 2000 ee carta waxaa siiyay bixiyey madaxweynaha Jabuuti qeyr alaa siyaasadeed waa haweenka annagoo dulman oo taagan ayaa waxaa la siiyay 100 erga ah iyo 25 gabdhooda Soomaaliyeed la siiyay 25 gabdhooda Soomaaliyeed waxaa lagu xulay beelaha lagu xulay
قبضها دهها يكون تدل قوري هالنقطة بيرا المصحف شن يلبسك قبضت شن تبيله ده سومالي ده يجوب تامي شن قبضه الرسيو لكلا سرسيو مركا أنا قبضها لين سومالي حربنا وإيش هوا إذا عده هو أرتين مركا لفديو أما شركة لقلا يو وح وينك مجرى وح أنا لاق ورسنا وح وين وح لين هاي أنا وقعدت أنا دهنا للسيو أنا بس سيد أنا وحبه هن ونابس ياسين أنا هاي قبضه سومالي ده ياسين أنا هاي أنا عندك وين كقادة كرسي كرسي وين لا ترتم عندك كقادة وين الحق عليه هواك إن هلك هي لا لكن هذان إراده برا وارت أدوك كله وإذا ما أرت أقول الله يقاطع لوحري وهاوين لوحري مجران بركو حلاه قبضه عندك سومالي ده وهلك جوا هذان إلا ذاك الشخص شجر ومن لك ليا عيا مرهم هنا هذا هنا واحد بدر مرهم waxa way qofka siyaasiga ah oo inuu noqdo xil dibaan wuxuu noqdaa siyaasi ma bariyo tama tartan wax ku qaataan tartan ay wax ku qaataan mid baan sheegaya markaan ila na waxa joog ila waxa soo bilaabay 20 sano aan jooga aniga seenay isma qadinay dadka gagabanay miyi ali weeki militaar ahna xaq barmaanka maqraysin waxaan raba waxaan ku qabtay aniga haween Soomaali 20 ka sanadood ma jirto waxaan qabtay ma jirto allahuma balaqto sawta hadaan gabar Soomaalinta soo kaxeeyo aan keenayni shaqo hadaan gabar Soomaalinta soo qabta dhaqtar keenayni hadaan caawinayni walaalayaalo haweenka naga halkan wax u fadhiina reeraha naga iyo ciyaalka naga ina kursane naa siyaasada ma fadhiina hal la maqla haweenka haweenko haweenko waa maqayn hada ma toodan waa qeylinayna oo gabdhihi halka wax kuma hayno haween hadaan nahay Soomaaliyeed raga naga ku deyno waxaan ku qurux badanahay ciyaalka naga iyo ummad keenan haysano wixii hadda ka dambeeya aniga beeshina bana habo qof aan ku haysto kursi bi jirto wabillahi tawfiq ay xidiman saaciye dhahda waxaan ka qaadtay point of order ay dhahday gabadha waa inay quality leedahay waay aan u dhihiweysay ninka waa inuu quality leeyahay gabadha badan aqoon yahane oo banaanka fadhiya jooga saaciye marka shame on you inaad dhahday gabadha inay quality leedahay waay sababta wiil iyo gabadha isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka mid looga baahan yahay waay ee ma aha ila dhahday iyo gabadha quality inay yeelato waay horta ma idii kartaa shame on you you have to be listen to me ani shame on you igu malee soo taadkayga leeyahay waxa rabaan ku hadli karaa you have to not talk you have to be apologize now you have to be apologize so that is my voice mana xiray alba mana xiray tahay la furo ay malee maqlaa ardhay ilaa farxiye muumin way ku qaldantay inaan isheemo iyo idhaahdo sababta that is my on my voice you have to be apologize inta inta timaad sababta codkaaga ada iska leh waxa kirta gaalgareen kirta nada kirta gaalgareenay taas waa wan secondly xilibanadu waa maqlayeen raguba male qualified dad aan lahayn waa ilaa dad adiga dhaga headphone ay kuugu jiray taasna waa one case aniga waa qaba in xilibanka salaad dhaho ragu intay la yimaadeen xilliba farxiya ma dhinteen 10% tahna loo xiro de ka naasay iyaga ma dhihin dumarka la taagan 10% tahna loo xiro inaad dumarka ka hadlana waa ku qasbana yaa ku dhahra kaada maanta baxa yaalo ajdu waa dumar ragna ka baahli karta laba qalada gasho farxiya kaabo marka aniga waxaan iri maadaama laakiin gabdhaha qualified in loo fiiriyo way midaada kala farxiya aniga adiga isku ID baanayn I don't know where is but the shay ha is but the shay marka waxaan leeyahay hadda ku soo celinaya 10% ga hadda loo xiro farxiina apologize way inay bixisay ay baramays wallahi inaan ka tageyna din kale ina macnaha gabar wax bartaa jira naaga wax maxaa la dhaar ka soo boobay ba jira oo aan ognahay oo siyaasiin aha gabdhiina meesha lagu soo daro laakiin maadaama aniga 10% ku dhegana ragu ma dhahayaan 4-7 hal isiyo ma dhahaan xoog iyo lacag bay ku soo galaan iimaanka isku suga ah nimanka riixa oo kaliya isku yeela kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dalka oo su'aal adag ka keenay ajendahii maanta laga shirayay.
xildhibaan xasan yare oo ah mas-uul ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in marka ay bilaabatay in kuraasta hadba meel loo xabisho. Waxaan u gudbayaa qodobada hadda laga hadlayo. Mudane guddoomiye, waxaad idinka saxiideen amba aad ku saxiideen xeerar ah haddii la jabinayo in laga hadlo waa muhiim. Waxaa la alla wixii xuquuqda dastuuriga ee dhaawacaya ee laga hadlayo in laga hadlo waa muhiim. Qodobka hadda ku qoran meesha waa kootada haweenka ama qoondada haweenka. Laskuma haysto haweenka Soomaaliyeed inay nala dhasheen, inay noo dhaheen, inay na dhaleen, inay ehel loo yihiin. Xuquuqna inay helaan oo dastuuri ah waa qasab oo waajib. Boqolkiiba 30 baa sheegaysa ka badan inay helaan ayay xaq u leeyihiin. Laakiinse waxaa loo baahan yahay mudane guddoomiye inaan la geysanin gowdfal ka duwan kuwa iyaga looga cararay. Sababtoo ah kuraasta hadda asteysan sidii hore loo sheegay annaga waxaan ku fadhinaa 4.5-ka 2016-kii waxaa jira qawaa'ilo aan keenin dumar ama soo qorin. Waxaa jira qawaa'ilo looga badiyey dumarkii oo kuraastooda zaa'id ay tahay. Waxaa jira qawaa'ilo ku tartamay rag iyo dumarta ku tartamay dumar ay soo qaateen. Wixii oo dhan baa isku dhexlaaqan iyadoo xuquuqda 30% la ilaalinayo. Haddana waxaa muhiim ah in la ilaaliyo. Waxaa jira qawaa'ilo ku heshiiyey inay wareegto u noqoto isku wareejiyaan ayaa jira. Waxaasoo dhan iyadoo jiraan waxaan qabaa mudane guddoomiye in lagu qoro kuraasta 30% ah kuraasta ay ku soo tartameen dumar iyo rag in sidooda ay ugu tartamaan kuraastii kale ee loo xiray hal term haddii laga dhigayana in hal term looga dhigo lagu cadeeyo sharciga. Laakiinse haddaan la sameyn saas waxaa imaanaya kuraas dheeri ah oo laga soo qaatay qabaa'ilada qaarkood. Waxaa la yaa qabiil hal kursi dhuu leeyahay halka kursada iyadii ragga ku soo tartameen kursigeena dumar uu soo qaatay. Haddii loo xiro heerka iyaga ayaa cidnimo tartamaysa oo dhan waxay noqonaysaa in lagu dumanayo mudane guddoomiye. Qodobkaas saas in loo saxan qabaa. Waxa kale oo si nood garaynaya waxaa weeye mudane guddoomiye kootada dumarka iyadoo in ilaaliya ay tahay sharcigan ay ku qoran tahay 130 ilaa weligeeda laga hadli jiray in la ilaaliya ayaa qabaa. Laakiinse duruufaha siyaasadeed ee ku hareereysan waa qodobo xasaasi ayaa ku hareereysan. Waxaa ku hareereysan qawaa'ilo waxaa jira kuraas ba aan keenin 2016-kii oo 3 kursi ka badan lahaa oo waxba aan keenin baa jira oo wax badan ay la socdaan. Qawaa'il waxaa jira hal kursi kaliya iska lahaa gabadhii rag ay ku tartameen gabadh ay qaadatay oo hadda la leeyahay gabadhii ha loo xiro oo aan ku jirin koota xiran aan ahayn. Markaan waxaan qabaa kuraastii kootada haddii la leeyahay hal teeram si xuquuqdooda loo ilaaliyo hal la sameeyo kuraastii dumar ahaan loo xireen dumar ahaan loo xiro oo ay u xirnaa kuraastii rag iyo dumar ay ku tartameen rag iyo dumarka sidii ugu tartamaan ee qawaa'ilkii ah. Haddii ay jiraan arrimo exception ah qawaa'ilo ku heshiiyey kuraas inay kala wareejistaan dumarka iyo xuquuqdooda 130 la ilaalinayo inay iyaga dib u fiiriyaan marka saas in loo kala dhigo oo si detailaysa loo gala ayaan qabaa mudane guddoomiye. Intaas markaan ka baxo mudane guddoomiye annaga meesha hadda aan ka soo jeeda kursigooda aan ku fadhiyo waxaan leenahay kuraastaanada 12-ka ah 4 kursi aan leenahay dumar ah. 4 kursi dumarka ahaa waa la xabilay. Gobol ee qaarkood kuraastooda ku leheen baa loo xabilay. Waxay ku lahaayeen degmooyinka Badhaadhe iyo Xagar iyo Afudub ay ku lahaayeen kuraastoodii. Gobol kalaana la geeyey. Hal kursi keli ah ayaa laga jiray gobolka kale la geeyey. 3 kursi inta la qaaday gobolka lagu qoray. Maxaan xuquuqdooda ka hadlaa kuraasta ay u xiran tahay? Waa u xiran dowliba. Maxaan ka hadlaa xiraa inay kuraasta u xiran tahay? Kuraastii haddii la taariibinayo oo barakacyaal laga dhigayo. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa kuraasta wax walba waxaa ka horreeya xuquuqda in la ilaaliyo. Kuraasta lagu dumanayo, kuraasta qawaa'il baa iskale, shacab baa iskale, deegaan baa iskale, dad baa iskale. Kuraasta la taariibinayo, la xawilayo si daafshi ka qaado daafshi u dhiiba ee guddiga baarlamaankana sumcad darre ku tahay, annagana sharaf darre nagu tahay, matalaada annada qaybo darre ku tahay. Kuraasta meel looga dhacaya la taariibinayo, kuraasta 2016-ka la asteeyey marba hawada la martiinayo, baarlamaankan lamarada lagu wareejinayo social media, mudane guddoomiye in wax laga qabto guddiga waxaa sameeyeyna ee deegaanka iyo dadka kuraastooda ku dumanayana raaligelin inay bixiyaan ayaan qabaa mudane guddoomiye. Wadamaadsantii kaasina wuxuu ahaa xildhibaan xasan yare oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya kana hadlayay kuraasta bilaabatay in marka midba meel loo raro. Wili waxaad daawanaysaan barnaamijka golayaasha dalka TV-ga CSTV ayaad ka daawanaysaan.
wasiirka arrimaha gudaha dalka ayaa ka hadlay wadahadaladii ka soo baxay shirkii Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdi Maxamed Sibriya ayaa sheegay in wadaxaajoodkii ummadda Soomaaliyeed aan marnaba laga aamusi doonin. ay Google dhig fiican u noqon doonaan iyadana lagu najixi doono insha Allah anagoo Jabuuti joogna. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriya. gudoomiyaha guddiga diyaarinta doorashooyinka qaranka ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka hor akhriyay warbixinta guddiga ee ku saabsan afarta xeer ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka waxaa la magacaabay 28-kii Februari 2020 si waafaqsan qodobka 33-aad farqada 5-aad ee xeerosaadka golaha shacabka, isla markaana waxaa la faray inay soo diyaariyaan 4 xeer oo dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka, kuwaas oo kala ah xeerka asteynta kuraasta, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashada xubnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda ee baarlamaanka, xeerka xuquuqda matalaada gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga markii ugu horreysay ee uu kulmay wuxuu iska dhex doortay hoggaanka guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye. guddiga shaqadiisa ugu horreysay wuxuu ka bilaabay inuu samaysto xeer hoosaad isku maamulo iyo qorshe hooleed uu ku howlgalo si waafaqsan qodobka 2-aad ee go'aankii lagu magacaabay ee maamul guddiga, kaas oo qeexaya waajibaadkiisa. guddigu wuxuu si gaara diiradda u saaray inuu la kulmo, lana tashado, isla markaana dhageysto hay'adaha iyo qaybaha bulshada ee aan looga maarmin dhammaystirka xeerarkan oo ay ka mid yihiin guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi, kutulada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka ururada bulshada ee rayidka ee heer qaran. kulamada iyo wadatashiga guddiga iyo xukuumad ururintiisa wuxuu ku bilaabay hoosha habsami u socodkeeda wadatashiyo uu la yeelanayo qaybaha bulshada iyo hay'adaha aan looga maarmin fikirkooda inay ku biiriyaan diyaarinta xeerarka loo idmaday guddiga. inkasta oo saameyn weyn ay ku yeelatay aafada safmarka ah ee cudurka COVID-19 ee dunida oo dhan saameeyey, taasoo la kowsatay in yar kadib markii guddiga la dhisay, iyo sidoo kale joojinta isu socodka iyo duulimaadyada gudaha, kuwaasoo keenay inay xoogo yar hakad galaan kulamadii u qorshaysnaa guddiga ee uu ku tegi lahaa gobollada, waxaa iyana xusid mudan in isla mar ahaantiiba ay sidoo kale noo soo gashay bishii Ramadaan ee barakaysneyd, oo iyada laftigeeda muxuu ahaa waajibaad gudashadiisa xoogoo howlaha ay muxuu ahaa hakad yar geliyeen. hase yeeshee guddiga iyada oo ay jirtay wasaaradda caafimaadka talooyinkoodii ahaa inaan muxuu ahaa isku imaatinka iyo kulamo dad meel isugu keenaayo arrimo caafimaad dartood aan aysan habooneyn ay joojisay, haddana guddiga waxa uu suurto gashay qabsoomidda kulamadii uu qorshaysnaa intii ugu mudnayd oo qaybaha bulshada iyo hay'adaha dowladdaba aan la yeelanaynay. guddiga wuxuu kulamo kala duwan la qaatay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya si waafaqsan si ay warbixin uga siiyaan hadba hawsha meesha ay marayso, isla markaana ay muxuu ahaa ka qaataan talooyinkooda wax ku oolka ah. guddiga wuxuu sidoo kale kulamo dhowra la qaatay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay uga dhageystaan xogta iyo talooyinka ay ka hayaan 4 xeer ee guddiga loo diray. guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu guddiga baarlamaanka uu u soo bandhigay soo jeedimo kala duwan
oo presentations ay u sameeyeen kuwaas oo ka hadlayay howlaha guddiga loo idmaday iyaga oo xoogga saarayay dhanka farsamada iyo sida ugu habboon ee doorashadu ku qabsoomi karto. Guddiga wuxuu kulan wada tashi iyo xog wareysi la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo uu hogaaminayo wasiirka. Wasaaraddu waxay talooyin iyo sharaxaad ka bixisay xogaha ay ka hayso arrimaha gobollada iyo degmooyinka dalka, deegaamaynta kuraasta iyo matalaadda gobolka Banaadir ee muxuu ahaa guddiga loo diray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo maamulkiisa wuxuu guddiga ka dhagaystay taladooda ku aadan matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, iyagoo hoosta ka xariiqay sida lama huraanka ay u tahay sugidda xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu kulan la qaatay kutlada haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kokaska loo yaqaano, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, ururada haweenka iyo bulshada rayidka, iyo haweenka gobolka Banaadir oo wada jira, wuxuuna ka dhagaystay talooyinkooda ku aadan nidaamka ama habka ugu habboon ee lagu xaqiijin karo qoondada haweenka. Haweenku waxa ay walwal weyn ka muujiyeen sida qoondada haweenka ee liiska xisbiyada siyaasaddu oo loo yaqaano party list quota aanu ugu filnayn in uu xaqiijiyo xuquuqda matalaadda haweenka baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxay biyo kama dhibcaan ku tilmaameen in xirista kuraas gaar ah oo reserved seats loo yaqaano oo haween keli ah ku tartamaan ay tahay tabta ugu habboon ee lagu sugi karo xuquuqda siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed. Guddiga wuxuu kulan la yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi si ay uga dhagaystaan talooyinkooda iyo fikirkooda, maadaama sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal qodobkiisa 21aad farqada 8aad uu dhigayo in doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ay yeelanayso habraac u gooni ah. Sidoo kale waxaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi guddiga la wadaageen aragtiyo iyo talooyin qoran oo ku saabsan hanaanka ama habraaca doorasho ee ay u arkaan in lagu maareeyo kuraasta gobollada waqooyi, talooyinkaas oo guddiga uu siiyey tixgelinta ay mudan yihiin. Sidoo kale guddigu waxa uu kulamo wax ku ool ah la yeeshay xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashada, kuwaas oo ay ka mid yihiin wakiilka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay, safiirka midowga Yurub, safiirka UK, safiirka Talyaaniga, iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka oo laysku yidhaahdo C6+. Waxayna hoosta ka wada xariiqeen dhammaantood oo ay qireen noona ballan qaadeen muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorashadu iyo geedisocodka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay sidoo kale dhiirigeliyeen dardargelinta howlaha guddiga iyaga oo tilmaamay inay garab istaagi doonaan ballanna qaaday muxuu ahaa garab istaagga xeerarka iyo go'aanada uu baarlamaanka gaaro. Guddiga markuu uu soo ururiyey xogihii iyo talooyinkii uu u baahnaa wuxuu bilaabay in uu kulamadiisa si joogto ah u qabsado hadba qaabkii suurtagal ah, hadday tahay adeegsiga aaladda fogaan aragga ama Zoom, iyo hadday tahay kulamo fool-ka-fool ah si uu u lafa guro ugana baaraan dego howlaha horyaala, maadaama ay kala duwan yihiin afarta heer ama qodob ee guddiga waxay loo xil saaray. Waxay isku waafaqeen in mid mid ay uga baaraan dego isaga oo ka bilaabay xeerka deegaamaynta kuraasta. Xeerka deegaamaynta iyo daadejinta kuraasta mudan ee guddoomiye iyo mudanayaal wax yar ii ogolaada inaan dulmar kooban ku sameeyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen geedisocodka dib u yegeleelidda iyo hay-adaha qaranka iyo sooyaalka doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 iyo 2016 intuu dhexaysay. Sanadii 2000 waxaa lagu guuleystay in la dhiso dowlad ku meel gaara, taasoo ka dhalatay shir dib u heshiisiin muddo dheer socday laguna qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaa lagu guuleystay in lasoo dhiso golihii shacabka ku meel gaarka oo ka koobnaa 245 xubnood
iyadoo oo ay soo xuleen dhaqanka ama duubabka ka qayb galay shirkaas. Tii ku xigtay 2004 waxaa dalka Kenya lagu qabtay, lagu soo dhisay golo cusub oo 275 ka kooban oo ay soo xuleen hogaamiyaashii kooxaha oo la tashanayay odayaasha dhaqanka joogay. Odayaasha dhaqanka halkan talo un baa laga siiyey ee go'aanka may lahayn. 2009 waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti mar kale lagu qabtay shir dib u heshiisiin oo si loo dowlad loogu magacdaray dowlad midnimo qaran oo baarlamaankii jiray la laba laabo oo laga dhigay 500 iyada oo muddo xileedka baarlamaankana lagu kordhiyey iyo jiritaankii dowladdaba 2 sano taas oo markay dhammaatay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guddigan Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka warbixinayay. Wasiirka Badroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay shirkii dhowaan ugu soo gabagabowey Soomaaliya iyo Soomaaliland dalka Jabuuti. Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay dadka wada hadlay inaan aan ahayn dad loo kala turjumo, si wanaagsanna u wada xaajoodka ku idlaa doono. Su'aashii aad gadaan naga weydiiseen oo ahayd shirkan muxuu uga duwan yahay shirarka hore? Shirkan wuxuu shirarka hore uga duwan yahay heerka ka qaybgalka dhinacyadii meesha isugu yimid. Dhinaca Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa muhiimadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u lahayd ka qaybgalka shirkaas oo ah in ay diyaar u ahayd in laga gaaro, lasu soo dhaweeyo heshiis ama wadahadallada ay soo dhawaadaan. Waxay ku tusaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya heerka ay u rabtay iyo ka qaybgalkeeda heerka uu ahaa. Dhinaca kale, maamulka Soomaaliland laftooda ka qaybgalkooda wuxuu ahaa ka qaybgal aad u sarreeya. Madaxweynahoodii iyo guddoomiyaha guurtada iyo wasiiro iyo dad khubara ay keeneen, muhiimadda ay saartay dowladda Jabuuti ee walaalaha aan nahay ilaa madaxweynahooda ilaa iyo dowladdooda iyo shacabkooda wadahadalladaas aan ku galnay Jabuuti, kaalmadii iyo taladii ay ku lahaayeen lafteeda waxay ahayd mid aad qiimo weyn u leh. Adduunka kale sida Maraykanka iyo EU-da igad siday u qiimeynayeen inay wadahadalkan uu noqdo wadahadal najaxo waxay ahayd ay lafteeda tusaale kale oo tusaya wadahadalkaas inuu ahaa mid qiimo badan. Waxaa kaloo muhiim ahayd sida uu xalalaha u sheegay, dadka wada hadlaya dad loo kala turjumaya ma ahayn, dad hal luqad ku wada hadlaya oo walaala oo muddo un kala maqnaa laakiin isu soo hiloobay oo wax doodooda ay ahayd dood runtii ay ahayd dood oo wax dhisaysay. Wixii ka soo baxayna ay ahaayeen horumar bilow ah oo bilow u noqon doona wadahadalada soo socda ee insha allahu tacaala guddiyada loo saaray. Waxaan rajaynayaa guddiyada la saaray inay wax weyn ka qaban doonaan isu dhamashaha dadka walaalaha ay kala fogaaday. Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay wadahadalladii shirkii Jabuuti ugu dhex maray Soomaaliya iyo Soomaaliland. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa toddobaadkii la soo dhaafay waxay akhrintii labaad marsiiyeen nootaayada dadweynaha ama sharciga nootaayada dadweynaha. Xildhibaan Professor Dalxa iyo weliba xildhibaanad Farxiye Muumin oo ka wada mid ah golaha shacabka ayaa su'aalo adag ka keenay sharcigaasi. Waxaa la yidhi markhaatiyada waa inay noqotaa 18, taasi waxay ka hor imaanaysaa diiniyan shareecada Islaamka. Annaga sanna albuluum wuxuu diinta Islaamka ay horeysaa 15. Hadduu ku qaangaaro 15 waa meesha ay kaga bilaabanayso dembi in loo qoro, inta kale waa safiir. Annaga in gaalada naloo raaco 18 waana rabtaa heestiishan karon in lagu qabsado. Oo aan gabar 15 aan ku ammaanayo oo aan lahaa gabartu waa inay 15 noqotaa. Marka 18
marka child abuse inay meesha u soo galo wixii islaamka uu qabay in loo rogo ay yiraahdaan saqiir waaye wixii 18 sano ka yar wixii ayaga fal dambiyeed lagu qaadana waa child abuse ama xataa lama guursan karay qabaan annagana gabdheen 13-14 ay ku baaluqaan okay taasi waa mid marka waxaan doonayaa marka si waxyaabo fara badan maadaama ay burburkii ay la yimaadeen gudoomiye ku xigeen saaxiibayaal xildhibaano wasiirka waxaan rabaa wada shaqayn intee la'eg waxa nootaayo soo qortay oo haddii sharci ahaan waxa iyaga ay qabtaan kolay tahay saami adiga aad meel dhigatid nootaayo adiga iyo shirkad wax idinka dhexeeyaan min gobol ilaa iyo degmo ilaa iyo tuulo ilaa iyo maamul goboleed waddankii hadda dhammaan uu kala maartay baahay haddii ay isku soo qabsadaan dhul sharci ah masalan ama beer ha noqoto ama guri ama shirkad rafacaan hadduu ka soo qaato degmo qof gobol buu soo qaadanayaa gobol hadduu u soo qaato wuxuu imaanayaa ugu dambeyn maxkamadda sare waxaasoo dhan ee confusion ah oo hadda waxyaabaha isku dhex qasmay ee qeyb muhiim ah ay kaga jiraan wasaaradda cadaaladda ma ka diyaar garowday sharcigeedana aad u kooban yahay runtii markaad aragtid dhibaatada taalla ee waddanka ee ay keentay waxyaabaha been abuurka ah iyo wasaaradda siday u wajahaysan oo taayeenka culayska ay leeyihiin midka ugu daran ee runtii aan aniga aad uga murugood waxay tahay meesha waxaa ka muuqata cusurinimo waxaa la yidhi markhaatiga waxaa noqonaya qofka 18 sano ka weyn qof 8 bay waxaa noqon karin qofka 18 sano ka yar waxaa kaloo la dhahay mudan gudoomiye xildhibaanada sharafta oo aan rabaa inaan qodobkan si fiican u feersiin bejka 26 number 6 oo bata jaaxa iyo qaa inaan si fiican u fiirsaan waxaa ku qoran markhaati ma noqon karo qofka 18 sano ka yar waa isla qaadanay taas laakiin waxaa layidhi qof dhagala markhaati ma noqon karo qofka hadduu dhagala yahay markhaati ma noqon karo waxaa kaloo layidhi qofka hadduu indhala yahayna ma noqon karo markhaati waxaa la iskula meel daray oo qarafka xarafka da' la gelo qof indhala ama dhagala lagu daray qof dambiile ama baxsade marka waxaa la isku haystaa oo meeshan kaaga soo baxaysa haddaa indhala'da ama aad dhagala'da oo rabbi kuu abuuro oo aad tahay dadka baahiyaha gaarka qaba markhaatina ma noqon kartid dambiilaana meel la tahay waxaan ka hadlaynana waa sharci marka waxaan rabaa in waxa la soo qorayo oo la keenayo in la fiiriyo oo qofka hadduu dhagala yahay maskaxuu leeyahay waxbuu akhrin karaa waxbuu qori karaa waxbuu arki karaa qofka dhagaha la'na waxbuu maqli karaa waxna waa fahmi karaa iskoolada iyo jaamacadana way ka baxeen marka in ereygaa si fiican looga fakaro oo loo fiiriyo oo aan la kala saarin oo aanan la cusuriyeynin oo aanan loo diidin oo la dhihin qofkan waa dhagala yahay iyo waa indhala yahay inaan la dhihin xildhibaan Professor Dalxa iyo weliba Farxiye Muumin ayay kuwaasi ahaayeen oo markaasi dood adag ka keenay sharciga nootaayada dadweynaha. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa qodob ugu dooday ajendaha kala fadhiga 46 qodobkiisa labaad. 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay golaha. Mudanayaal 24 madana ayaa fadhiga 63 madana waa ogol tiidma ma jirto aamusna waa 6 madana sidaasaa koran ay ku baxaa sidaas ayaa qodobkaasi uu ku gaaray ajandaha in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweynaha qodobkaas ee ah yeerida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee waa qodob dastuuri ah inuu hor yimaado baarlamaanka wixii markaa uu u baahan yahay uu weydiiyo waxaa sidoo kale inoogu jirta ajendaha la xisaabtanka xukuumadda haddii aynu u daysanayno leenahay marka aynu xukuumadda ee guddiyada joogtada ay jeediyaan warbixinahooda xukuumadda wixii su-aala qaqaba la weydiiyo oo golaha wasiirada lala kulmo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wixii lagama maarmaan u noqda markay wasiiradu hadlaan in loogu yeero oo la weydiiyo waa arrin saxa waana arrin dastuuriya cid dhihi karta haddeer oo maaragtay waa arrin dastuuriya sida awgeed farsamo waa la dhihi karaa golaha xukuumadda markaynu warayno haddii alaba kure guddiyadu jeediyaan warbixinahooda kadib ha loo yeero oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka wixii looga baahdo arrimaha qaarkood uma baahna in la siyaasadeeyo uma baahna in laga eego arrimo gaara
arintaas waxa weeye runtii aad iyo aad baan uga cudur daaranaynaa oo golahana waxaan leeyahay saaxiibaday shaqada laynoo idmadeen xoogga saaro kitaab baynu marray madaxweyne maxay kuxigeenka waa madaxweyne maxay kuxigeenka inagoo aynu dooranay mas-uuliyaddana u dhiibnay wax ceeba oo aynu hadda inagu iyaga u jeedinayna waxaynu yeelaynaana ma jirto shaqadii aynu u dhiibanay ay noo hayeen waxay ammaan leedahayna way ku ammaanan yihiin wixii dhalin leedahay markaa aynu aragnona waynu weydiinaynaa waana isla saxaynaa wax mushkiladina kuma jirto aad iyo aad baa u mahadsantihi marka aniga waxay ila tahay inaan la odhan golaha xukuumadda ha loo yeedho laakiin haddii madaxweynaha loo yeedhayo isagaa soo kaxaysanay wasiiradiisa su-aalaha la weydiinaya qaar bay ka jawaabayaan baashu saas ku fiican tahay madaxweynuhu waa dowladda isagaa xukuma golayaasha odhan isagaa wax xukuma haddii isaga loo baahan yahay waa in layeedha madaxweynaha loo yeedhayo ku-xigeenka loo yeedho laakiin in layeedho xukuumadda loo yeedhaya xukuumaddu waa wasiirada masaakiin wax badan haddii xog la rabo waddanka madaxweynuhu haynoo yimaado haynoo warramo wasiiraddiisa ha soo kaxaysto si furan oo daacadnimo ah la soo wareysto laakiin yaan la odhan madaxweynuhu wuxuu xukumaa waa fulinta ku jira waddanko dhan madaxweynuhu xukumaa anigu waxaan qabaa inaan wax muhiima ahayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in lagu daro ajendaha yeeriddiisa gaarka in lagu daro wax muhiima mar haddii xeer hoosaadkeennu inoo qeexay waqti alla waqtigeennu u baahanno markii warbiximaha guddiyadu soo jeediyaan markii la xisaabsanka dowladda cid alla ciddeennu uga yeero ay soo jeediso haddaynu u baahanno xeer hoosaadkeenna inoo baneeyey inaan u yeeran karno laakiin in qodobkaasi maanta uu qodob ajendaha ku jira noqdo anigu ma qabo waxaan qabaa in lagu daayo yeeridda xukuumadda iyo warbixinta guddiyada goluhu ay lixdaa bilood soo jeedin doonaan wixii ka soo baxa maadaama xeer hoosaadkeennu inoo qaxay waqti alla waqtiynu u baahanno madaxdeenna qaranka inaynu u yeeran karno wax hadda khasbaya ajendaha in lagu daro anigu ma qabo arrintaasaan qabaa muddo dheer oo aanu halkan xasaanadda ku siinay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana xaaladda dalka waxba kamaanu weydiin marka laga reebo khudbado waana muhiim waxyaabo badan oo marka hadda laga hadlo meel loo dhaqaajiyo la waayo in si aynu ugu fududaadaan cidda gacanta ku haysa u sarreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku aynu wax ka weydiino xaaladda dalka guddiyadu waa saax wasaaraday noogu qaabilsan yihiin laakiin markii golaweynuhu furan yahay wasaaradda matal annagu wada shaqayntaan la leenahay riboodka aan ka soo gudbino wax ka duwan ayaa golaweynuhu ka qabi karaa waxayna xaq u leeyihiin in wasaaraddaasi ay hortimaado ay wax weydiiyaan qodobkaas maadaama dastuuriya waxaan qabaa in la ansixiyo wax dhibana kuma jiraan madaxweynuhu dadweynaha waa la kulmaa oo maalinba b s u yaa su-aala lagu weydiiyaa inuu baarlamaankii xasaanadda siiya hor yimaado oo su-aala weydiiyaan cidda maaragtay aragti duwan ka qabtaa anigu ma aqaan meel wax ku waddo qodobkaas waxaan aaminsanaa inuu yahay qodob dastuuriya wax badan oo xataa inoogu qoran ajendaha inaan wax ka weydiinaan u baahannahay inta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo aan u arko weliba inay lagama maarmaan tahay xaaladda markaan dalku ku jiro siyaasadaha socda wax badan baynu uga baahannay inaan wax ka weydiino guddoonka waxa saaran waxa weeye in ay fududeeyaan arrimaha farsamada matalan inay madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka maalin u sameeyaan iyaga u gaara oo golahaya iyagu ay arrimaha dalka iyo sanad iyo sideeda bilood wixii lasoo qabanayay wixii golahu ka qaba ay ku kala bogtaan xukuumadda oo kale in wasaaradaha waxa weeye wasaarad walba anugu kuwa guddiyada kale wax ka soo gudbiyeen baan dhammaantood waxaan ka qabaa su-aala ka qabaa dee in golahu guddiyadu isweydiiyaan waa annaga keliya wax isku jijoonaan waxaa ka fiican wixii aan wasaaradaha kale u qabo wasaaradda ganacsiga waxaan u qabo wasaaradda caafimaadka waxaan u qabo wasaaradda amniga waxaan u qabay in aan weydiin karo golaha wakiiladu xilli alla lale xilligay rabaan bay u yeeran karaan madaxweynaha waxaa la rabaa marka shaqo innagu aynu leenahay oo runtii dastuuriya oo saacad walba oo aynu u baahanno aynu maaragtay gudagalkeeda iyo wax ka qabashadeeda iyo aynu samayn karno inaynaa waqti ku dhumaynin waxa fiican qodobka ajendaha in laga saaro madaxweynaha marka loo yeerayana madaxweyne noo imow oo iska imow maahane wax cad baa la rabaa in loogu yeero oo la yidhahda madaxweynaha waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan rabnaa inaan kala hadalno wixii lagala hadlay baa guddoomiyaha golaha wakiiladu warqad ugu qorayaa oo uu leeyahay madaxweyne waxaan rabnaa inaad hortimaadid golaha wakiilada si wax lagaaga weydiiyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa madaxweynuhu intuu soo diyaar garoobo
oo wixiisii wax kaga hadli lahaa soo qaato buu golihii waqtigu u imaanaya usoo sheegayaa uu hor fadhiisanayaa golihii wixii ay ka rabeen buy bay kala hadlayaan su-aalihii ay weydiin lahaayeen bay mawduuci ka weydiinayaan halkaasaa wixii haddii wax qalada jiraana lagu saxayaa haddii aan wax jirina dee wixii maaratay lagu qancana hawshaasi sidaa ku soo dhammaanaysaa waxaan rabaa inaan dul istaago goorma loo yeeri karaa madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga rabaa samahay tahay innagu halkaan la xisaabtan baynu gelinay golaha la xisaabtanku micnihiisu waxay wuxuu ka imaanayaa laba meelood marka guddiyada goluhu soo jeediyaan warbixinadooda oo ay dhaliilaha xukuumadda u soo jeediyaan baa waxaa loo yeerayaa xukuumaddii xukuumadda golaha wasiirada marka aynu waraysanno oo dhegaysanno waxyaalihii lagu eedaynayay aan mataqaanaa aan ka dhagaysanno haddii aan ku qanci weyno su-aalaha aan weydiinno ama ay war waafiya ka bixin waayaan markaasaa xukuumad madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka loo yeeraya haddaynu innagoon madaxii marka abaarin aan majihii gallo oo warka hoos ka bilowno waxaa moodaa siiqada fahanka inaynu aynan fahmin waxaan marka anuu la qabaa xildhibaanadii saaxiibada ahaa ee soo jeedshay war la xisaabtanka aynu gallo guddiyada marka hore aan dhagaysanno meelaha dhibaatadu ka jirto iyo meelaha aan lagu qanacsanayn aan markaa uga yeerno mataqaanaa golihii wasiirada haddaan ku qanci weyno meelaha aan ka rabna su-aalaha inaan ka weydiinno dee ciddii magacowday oo u sarraysay baan u yeerinaa laakiin mabda' maanta meeshan yaalla oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka howlaha ay dalka u hayaan oo shaqadoodii iyo mataqaanaa tan taybalkii ummaddaas ay u hayaan inaan mataqaanaa halkaan ugu yeerno aniga iyama muuqato qodobka labaad innagu waxaan xukunaa oo matalaa waa shacabka haddii innaga maanta inta layna dhaafaliya shacabka ha la waraysto matalaaddeenna meeshay ka baxaysaa matalaadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa xukuumadda ay madaxda u yihiin waxaan maxaan rabnaa inaan abbaarno marka boyntiga aan hidgarayno waxay tahay la xisaabtanka aynu ka dhabayno aan u yeerno xukuumaddeenna sida meeshayna ku jirta guddiyadeennana aan dhagaysanno aan ka dhexso ka soo dhex saarno waxyaalaha oo aan rabno inaan markaa kala doodno qodobkaa marka la xisaabtanka xukuumadda baan qabaa inay qayb ka yihiin oo ah qodob mataqaanaa dastuuriyaha aan u baahnayn in dood la geliyo hadday soo baxdo arrin aynu ugu baahannahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku halkaa markaynu marayna waynu u yeeranaynaa waxaan anigu qabaa la xisaabtan marka laga hadlayo horta cidda waxa lagula xisaabtamaya inay timaado taasaa muhiima oo ay caddahay doodoodu timaado guddiyadu soo jeediyaan markay guddiyadu ka hadlayaan warbixinahooda hadday ka soo baxdo warbixin aynu ugu baahan nahay inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inoo yimaadaan oo aynu wax ka weydiino dee waa arrin mudan waa sax laakiin iyaga si gaara in la yidhaahdo ha loogu yeero oo si gaara loo geliyo ajenda aan uma qabo sidiisaba xisaabta golow waa labo mid waxa weeye golaha xukuumadda oo waxqabadkooda ama guddiyadu wax ka soo gudbiyeen oo la weydiinayo wasaaradaha oo dhan waxqabadkooda la weydiinayo waxay qabteen iyo waxa u dhiman iyo ay ku gaabiskooda iyo dheerayntooda ay kala laga waraysanayo guddiyada ku shaqadoodana soo gudbiyeen mid waa kaas oo saasaa loogu xisaabtamaa qof laiskalama xisaabtamo lama yidhaha kaale horta mid waa kaas waxaa fiican golaha in seminaar fiican la siiyo talabaad waxa weeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shaqsi kasta oo loo yeedhayo oo imanaya ajenduu ku imanaya ajendaha marka laga hadlayo ee laga hadlayo badda haddii la yidhaha yaa ka jawaabi kara oo ay madaxweynaha noqon kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah golaha wakiilada maamulka Puntland codkoodaasi ayaana u dambeeyey guud ahaan barnaamijka golayaasha dalka waxaa soo saaray halkanna idinkaga akrinaya anigoo cabdiraxmaan xaaji saciid timi cadda ah farsamada iyo kaamiradana waxaa iga caawinayay munir kaskay inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano allah